kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal walba aad joogto ku soo dhawaaw barnaamijkeena xaldoon oo aan ugu raadinno xal arrimaha bulshada iyo xaaladaha adag ee na saameeya dhegaystay sidee u aragtaa barnaamijka xaldoon maxaad ka dhihi lahayd qodobada aan kaga hadalno halkaani fadlan fariin gaaban inooga soo dir lambarkeena ah eber 7 4 4 7 4 وينو مهم أركت هذا برنامج كنا وحن إذن كوه هنا قيبة كل دوان وعاد ولا حيسة سيدا قديق حلقدة فكر كده دوينها وربحين إيه ورئيس دون والبعك تسارعيو لكن سيمر كهرة عن مقالنا سؤال شمانتا إيه دائر كدوني هاي الجواب قف وحن هي شقر هذين عايشان سندن والدين تينا وحي سكول في سيجي بحيان ميهينين ويوصور فاذن marka fiisay ee helen diba igi soo bixiyeen ma haysan qof oo cid lacagna siinayo ama bilna siinayo anina shaqo intaas sano aan diday shan sano dhan shaqo aan diday maxaa u baahnaa shaqo oo waalidinteeda aan ku garab qabto aan ku saacideeyo maadaama ee dibi igi soo bixiyeen fiis marka maalin hore dhaxda shaqo meesho leegay xafiisko laakiin seeninka u xilsaaran oo shaqada aan u weyn inuu shukaan sadu damce sidaas inuu igu kordhiyo xilka amal مسحيل كيك وكر وخاضة يعني أهان شقدهم وأنباهنها لكن سمر بشكان سجا مسحرير إنه نجد حيقف كوين مشى مركع الرنتم سأسمية عمل سك أركتين لي سأسمية شقدهم وأنباهنها حالة دعياكو أذاك جودة سيدا يرتاح waxay si baahsan u rabtay shaqo laakiin waxay la kulantay dhaqamo ay ku tilmaantay tacaddi xad gudub ka yimaaday maamulka awoodiisa ay u adeegsaday inuu kaga faa'iideysto shaqo ayan ku siinay oo ku xad gudbo dhaqamadaani laga yaabaa in la fududeysto balse anfac uga faa'iideysiga galmada ma ahan arrin sahlan dhageystay weliga ma la kulantay dhacdadan iyo kale mise ma maqashay daayir ka cabanayo arrimaha ka faa'iideysiga galmada xad gudubka ah hagaag dhacdadan oo kale waxay aad u saameysaa dhalinyarada da intooda badan waana in wax laga qabto arrinkani loo istaago soo afjarkeeda halqadeena maanta waxaanu diirada ku saareynaa sida aynu wada joojin lahayn dhibaatada na haysta halka su'aasha iyo si aynu aqoon dheeraad ah ugu yeelano arrimahan una fahanno siyaabaha kala duwan ee adeegsadaan dhigmiiratada ila jan qaad aniga ah raxmaan maxamed abdi barnaamijkeena waxa marti nooga ah saytuun aadan oo ka socota dawladda hoose ee ismaamulka gaarisa xafiiska arrimaha jinsiyada una ololeyso arrimaha tacaddiga iyo xadgudubka jinsiyada balse ka hor intaan saytuun fursad siin aan wada dhageysano ra'yiga da'yarta ee qodobkeena ka dhiibteen anigu yahay magacayga Cabdiraxmaan Qasim rasmi ahaan waxaan ka fahansanahay in xadgudubka oo xuquuqul bala'aadanka mise dhanka galmada oo ragga ama dumarka lagu xadgudbayo ayaan ka fahansanahay haa naam waan maqlay radioyaha telefishonka marka dhalinyarada sida in amal qaraabada waan ka maqalnaa haa dabcan marka saqada raadsanayna dhibaatooyin badan aa jira anagana si amni ma dareena dhalinyarasan u nahay shaqada ma gal raadsanayo oo waayo qofka shaqada kuraadina ama akraatsina meesha karaatsina aqoon weyn u milihiid amni tabaa asas loo madareemo oo maxay leey arrimaha hadan koro dhacay baa uu cabsida leey ku jirto wadanka oo wadan nabad ah inta badan arrimahan oo dhacayeen ama dhacdooyinka ama hal dhig jiray amni darada aad bay u yartahay ana magacaydu waa axmed maxamed xuseen hadii aan raayo ku darsado arrinta ma understanding on social exploitation waxaan ka qawahay tahay maxay dhig jiray oo arrin darsada marka waana arrin bonno maaha marka arintaas arin jirto madda ahwiliga ma maqashin haa waa maqalne radio ka maqalna si caadi ah waa aragna arin jirto waan aragna taas maxaa tala ka ah oo saas wax lan garaa dilis baa qowt dadka oo bosses ka wax sagaajinayeen in la faagre waa iska idea jirto in oo government policy ama workplace policy leeyasho si xad gudubka saas u yaraado waa tu jirto maxaa dhigi jiray in dadka lagu wacyigeliyo in arinta ay jirto waa iyadana waa xal fiican seef maali jira marka shaqo raasayno taa ma tan nimna aan waxa umalayna xadgudubka soo iska yiri ay laakiin kulli gabdhahna ay la dhashay dumarka ay ku badan tahay marka ana ahaan hadii personal ka jawaabo waxa aan ka weeyar seef laakiin gabdhaha xagooda dib ka jira umalay ma dareen ma haya sababtoo ah dadka aan la shaqeyno maxalli jiray gabdhahna ay dib noo
عصايست أنا كنا سيف درنا لماها نقسم عصوام وما قلنا مركز سكيورتي سواء سكتر ثانية ومركز أرنتا سلسكوي جينا أنا جو يوسف عبد الرحمن أرتيد إنك دي وين هي فان كمعنا أم فان سنة دفاع لو قلا قلموين كدواتوين قلموين كجيران ما أنت محاوي ودواتوين جيران جول كانوا وقوي بركة جيران دواتوين كان وي جيران وأنا مغلي بدنا حكم قلنا ريدياشا وريها كتبنا يان يعني بدنا كم قلنا دواتوين كان محلو حلين كرا ذاتك حقوقها بالآدم قول سارم بلو قد بين كرا أم حلو قد بين كرا سيدا محلي جري بوليس ستيشن قال جين كرا بدنا مركان شقوين كرا نذي نو سيدا أنا كدلين يردا ودواتا دواتا بدنا بالكول ما أم الآن بالكول أنا بدنا سيدا قدو مركان أو درن أم الآن بالكول ما وقت يرادنا شقوين كرا وقت ما أم بعشرين كسمين نو أم نمدرن نو وايو أرنتن وأرنجرتو وين هذا نور فيسا أدب نور فيسا ذاتك إنه بعشرين كسمين أيان جول كان غيبري kusoo dhaw barnaamijkeena sida aad ku maqashay in aanta dhalinyarada ee bilowga barnaamijka waxay dhibaato ka martay raadinta shaqo ee ugu dambeyn ku guuleysatay balse shuruud lagu xiray ugu horeyn maxaa tala ayaad si lahayd in aanta daayarta ah waxaan dhahay leen arimaha ay hadda ay dareemayso waa arimo mar walba dhacaan laakiin lama soo report gareeyo mise laga ma hadlo teed hore waxaan dhahay leen ha report gareeyso badana cadeyn ba jirto cadeynta hadii la heesto in la report gareeyo arimaha kale oo dhacaya kulli oo jinsiyada u xilsaaran tabta loo report gareeyo eedan loo report gareya xafiiska ay joogto haduu jiro qof ay ku report gareen karto sida HR ka ama qof gender officer ah oo u fadhiyo xafiiska asaga ay u sheegi karto arrimahaas ay tahay u sheegto markay ka dib baaritaan la sameynaya baaritaanka markii la sameeyo hadii qofka cadeyn lagu helo sharciyada waxa jirta u fidsan qofka asaga ah in iidana maadaama ay ka fikireyso ay ka walwalayso saaid maxaa loo fidiyaa aan mashruuciyadan oo maskax dejinta ah sifa qofki uu usula hadlin mise uu su daraabin uu dhaha waxan waxay qofkan wuxuu dan tan oo kuula imaaday adaaba qof wax ka dhiman yahay mise qof loo arkay un jirkiisa kale xin laga ganacsan karo oo sifa oo hadhow xitaa kalsoonidaada ay hoos ugu dhicin aan hagaag waxaan u dhig karnaa waa talaad wanaagsan inanta daayartay ay qaad karto aan waa maxay qodobka ah ka ilaalinta ka faa'iideysiga galmada xaq gudubka ah qodobkaasi waa qodob aad loo inkiro badanaa waxay ka dhacdaa meelaha oo aqriska xafiisyada shaqooyinka dawladda iyo NGOs kaba ee waxay tahay marka oo qofka uu awood u sheegto shaqaalihiisi iyo markii oo harassment ka xageedana aan ka hadalno badanaa waxay dhacdaa markii oo NGOs ka ay shaqaalada NGOs ka ay xoog u sheegtaan mise ay exploit gareeyaan dadkii oo ama qaxootiga aha ama deegaanka ay deeq bixinta u wadeen marka ida aan bal waxaadiino sharaxda sharciiga ku aadan ka ilaalinta ka faa'iideysiga galmada xaq gudubka ah sharciye badan baa u xilsaaran qasatan mid waxa jirta ay dhahan protection from sexual exploitation and abuse policy wuxuu ka hadlayaa yani qofkan inay xad gudub walba oo bini'aadan ahaan lagu xad gudbo inay u fidsan tahay sharciyadan maxaa jirtaa sida oo kale baaritaanki baa jirtaa documentationki baa jirtaa awareness creationki baa jirtaa reportingki baa jirtaa inkastoo ay kala duwan yihiin badanaa markii aan imaano xaggan NGOska waxay qabaan waxyaalo la saxiixo markii qofka shaqada la siinayo code of conduct aa jirtaa maxay saxiixayaan warqada u xilsaaran sexual exploitation and abuse so that hadhow hadaa lacala ku xadgudubtid shaqaale makaa hooseeyo ama isla shaqaysaan ama haddii ay tahay aan ka soo qaadno setupka qaxootiga hadday tahay dadkii oo qaxootiga mise deegaanka ee deeqda u wadeen haddii aad ku xadgudubto sharciye ku xiraaya jirta maxaa ka mid ah inaad marka aad saxiixaysid haddii lacala aad ku xadgudubtid qof arrimahan xagga galmada ah inaad shaqadaada aad weyn karto in sharciga u fidsan wadankaasayto in lagu mariyo adi xitaa ma la arkay dad oo sharciyeeshan ku xadgudbe oo talaabo laga qaaday way jiraan qarqood shaqada laga tira marka oo NGOs oo kale waxaa jirta qofki wala sheegareyna information kiisi marka qaar xitaa shaqo meel kale kama heli karo ila qofki lama aamini karo badanaana waxan oo loo shaqeeyo waa bilcaanta iyo caruurta iyo ragga iyo dadka curyaanka ah marka qofki haduu ku xadgudbay bini'aadanka ilaa iyo heerka sayto meelaha NGOyaasha kale kama heli karo shaqo ma heli karo qarqoodna waa la xiray qarqoodna waxayba keenaan in la xiro hayad dhan la xiro iyo kalifta aan hagaag waxaa jiraan dhalinyaro badan oo wajahayeen dhibaatada noocan oo kale laakiinse waxba maysan ka qaban karin
sababtoo ah dadka ku xadgudbay waxay leeyihiin lacag iyo awood sare leh. Waa maxay caqabadahana hor istaagan da'yarta? Horta badanaa dadkan arrimaha sameeyo waa dad ama lacag leh ama jago kar leh marka ay imaado shaqooyinka, laakiin waxaan leenahay sharci ruux walba uu qabanaya, maadaama lacag iyo madaxnimo uu qof u isticmaalo badi sharcigu uu qabanaya. Haddii cadeyn aad haysatid, haddii investigationkaadi lasoo helo, mararka qaar hadda oo kale telefoon baa jira, qofkii isagoo haysto evidence wuxuu weli ka cabsanaya weli inay shaqadii ay ka halawdo mise si uu u jawaabay qaar uu dhaha adaaba qofkaneyto adigaaba tusaysoba inaad yacni aad damac ka laheyd, hadhow uuba ku dhahaaba ana qofkan shukaansi baana dhexmaray wax noocaas ah. Laakiin ulajeedadaadi iyo masajyada naftooda marka qaar waxaa arkaysaa dadka kuula imaanayo cadeynti laakiin kalsooni aan lahayn, waxay ka cabsoonayaan haddana bulshadii takoorka lagu midabta koorayo maadaama badanaa dumarka ay waxan ay maraan. Hadhow waxaa la dhahayaa qofta bilcaan waaye iyadaa qofkii rabtay. Xataa maanta shaqadaada haddaad meel sare isgaarsiisa dadaalkaada iyo wixii meel kale ha ahaatee way ku wakacaysa hadalkaas uu ku daba soconaya. Yacni inaad ba adii aad isku filneen inaad lacala oo arrimahan ay kusoo kula soo darisaan alafu lagaa dhigo inaad adi jirkaada ka ganacsanaysa sifaad u hesho promotion iyo wax noocaasito. Way jiraan ina haddana aan wacyigelinta la sii badiyo ilaa lama ogo. Marka hataa departmentalska marka la imaado shaqaalooyinka, shaqe qofka uu soo codsanaya meel kasta laga kala imaanaya, qaarkood waxay ka leeyihiin haddii dadka NGOska ka shaqeeya badi way ogsoon yihiin arrimahanito maxaa la dhahay sexual exploitation and abuse-ka way ka warqabaan. Trainings geliya maxay saxiixaan contractska oo wato formka sayto about sexual exploitation and abuse, laakiin marka la dhaho nationalka ama countiga shaqaalaha ama dadka bixshirooyinka trainingyaashaas ma laha. Trainingyaasha sayto in loo fidiyo bulshada laga hadlo mashruucyahan kulli sifay bulshada dhan ugu fidsanaato. Hadday noqdaan dad shaqeynaya mise dad shaqo raadinaya inay ogaadaan inay risks ay jiraan ee sifaha dhow ay ka hortag ay ka sameeyaan haddii marka ida shaqo ay jirto ama bixshirooyin mise nafaasa ay shaqooyin ku raadsanayaan haddii jirto, inay ogaadaan this risk out there oo inay jirto sharciyan inay jirto. Marka yaalis dhayn qofka lacag buu leeyahay haduu mar baxsaday mar walba baxsanaya qofkana maogta intaas oo qof kuma farfiiqayso haduu qof wax sameynay ahayn. Maanta 10 qof hadii ay geysato ama 3 qof ka soo qaad 2 qof shaki baa ku gelaya xitaa binaadan ma dhihi kartid qofkan wax ma sameyn karo si walba u qigale ruux walbana dambigiisa asaga wata. Haduu lacag leeyahay, haduu magac leeyahay, haduu jago sare u heesto, dambi uu sameyn karaa qof lama dhihi karo maadaama qofkan qof waxaa waaye shantiisa waqti tukado, qof reer la waaye, qof lacag la waaye, qof madax la waaye, kuma xadgudbi karo lama dhahay bini aadan, way ku xadgudbaan maalin walba. Laakiin ka horistaaga waxaas oo kale waxaa ka horistaaga qofka u dhahayo ruuxan lacagtiisu kuwa dhow meel isku marinaya keeskan waa la tuuri. Way jirtaa laakiin haddii aad tilaabada hore qaadin ma ogaan kartid awoodda aad leedahay adiga naftaadi. Hagaag ma la kulanteen da'yar oo dhibaatadaas oo kaleto ni soo bandhigtay? Way jirtaa laakiin ma rabaan inay report gareeyaan ma rabaan. Marka adi qof uu kuu keensanayo uu wax kuu sheegayo qofka hadii adult waaye ilmo yar maana arkin, qofka kuu keensanayo adultna waa qof above 18 years so asaga sidoo ku dhahad ku socon marka la imaado case management. Hadii uu ku dhaha ani sidan bay haystaa ma rabi inaan aan report gareeyo, maxaa kaloo ligala qaban karaa. Marka oo kale counseling loo sameeyaa qofka haduu shaqada iskaga bixi kara shaqo kale uu raadsan karo uu jiro, haduu jiro meel uu marka iida ku report gareen karo hadaa dhihi maxaad dhahaysaa qof kale u sheegan karta ma jirtaa mise aan ku caawina aan report gareyn way diidayaan. Xigu dhahan qofkan waa qof la kasaayo marka iidan cadeyn ma haysid qofka wuxuu kuu sheegaad haysataa ma raba inuu report gareeyo. Soo mid adi awooddaada marka iida kula taalo waad inaad u fidiso counselingka oo maskax dejinta. Soo ilaa qofka naftiisi buu isla hadlaya waxa dhacda maahan, laakiin waxaan aragnay wax oo qof la dhadhibaayo oo lagu dayayo xagga shaqada oo kale oo lagu dhahayo fursadaan ku siinayo wax noocaas way jirtaa. Laakiin qof lagu xadgudbo weli oo shaqa darteed weli maana arkin. Hadday ahaato shukaansi oo lagu dhaha shaqaan ku siinaya mise qashqashaad kale usoo dhexgalo ma rabidaadaas aad taagnaanaysa. Marka ma rabidaadaas aad taagnaanayso haddii qofkii shaqadii uu kugu siiyo waxaa dhahaysaa ani ma rabi, haddii aad igu sii wado waan ku report garaynaya. Marka maanta la joogana hadee arrimahan bilcaanta iyo gabdhaha iyo ilmaha yaryar xoog bay u leeyihiin said, intaasoo dada u qaabilsan baa jirta. Soo ruuxi waa cabsanaya haddaad dhahdo ani maanta arrinkan situn baan u sheegtay barin waxaan u sheegay situn iyo kow laba saddex qof oo la shaqayso yaan u sheegaya haddaa intanka badan aad dhaafi waysid. Marka gabadhi sidii may dhihin shaqadeeda way iska wadataxay dhahdee ani ma rabi wax xiriir iyo waxaa situn ma rabi iyo dhibaato kale ma rabi, qof yara da'yaraan shaqa iska raadsanayo cidooda shaqa u raadsanayso banaanka iga mar. Marka maalintii kadib wax dhiban qabaa iyo waxay may dhihin arrinta sidaas ay ku dhammaatay dhahday weli, laakiin shaqa la'aan bay sidii u tahay. Wareysiga dib ayaan ugu soo laaban doonaa balse haddaan wada dhageysano warbixinta maanta.
isdhexgalka badan iyo horumarka bulshada waxaa soo kordhaa marka laga soo tago anfacaada dhibaatooyin fara badan. Warbixinta halqadeena maanta waxaan diirada ku saareynaa dhibaatada ah tacadiyada faraxumaynta iyo xadgudubka. Sacdi Cali Siyaato ah qoraada ayaa ka soo jeeda ismaamulka Garissa kuna xil dheer arrimaha bulshada ayaa cabireysa dhibaatadani. Waxyaalada ay ku fadhida dhan bulshada oo ah maanta dhaqankii oo ah diinta inay ka dhunto iyo xiriirka dadka ka dhaxeeyo waalidiinta iyo ardayda macallimiinta waxaas dhan inuu dhuma dhaqamadaas oo ay qaataan dhaqamada dadka cusub oo iimaanaayo oo horumar gaarsiinaayo waa mid mar walbo laga fisho bulsho walbo oo horumar gaarto. Mid kale waxa waaye tan hadda meeshan ku jirto in dhibaatooyin la soo kulmay la soo dirsan bulshada taasoo kamid ah inay ku fsi dhaco in dhaco in ciyaal kale isticmaalo oo aqliga like laga siro si ay lama filaan ah gacanta loogu dhigo ciyaalka maskaxiyan iyo duulan maskax aan dhahno duulan maskax in ciyaalka lagu sameeyo oo maskaxda laga gato oo ay noqdaan ciyaal aan fikiri karin oo hataa day ahaan ciyaal weyn maanta teenage ah 14 jir 15 jir 16 jir oo fiican fikradiisa u kala bixin laga yaabaa in duulan fikradeed in lagu sameeyo sidaas maskaxdiisa lagu bedelo oo lagu isticmaalo wada xun loo isticmaalo. Aqbalahani waa ay jiraan qof walbana indhigiisa way u sawiran tahay sida loo geysto. Shakhsiyada awoodda leh ayaa kaga faa'iideysta kuwa baahida leh. Dhalinta maanta waa inay ka feejignaadaan lana dagaalaan xadgudubkani oo iyaga isbadbaadiyaan marka hore mar walbana codkooda u adeegsadaan soo afjarka arrimaha dib inoo dhiga. Wacyigelin bulsho inay jirto waa muhiim. Dhibaato walba jirto horta in wacyigelin la sameeyo dhibaatada inay jirto waa tan u hore. Marka wacyigelinta waxa waaye dadkan cusub oo iimaanaayo oo meesha maanta bashar iyo wax ka furaayo oo horumar gaarsiinaya dhulka inay ogaadaan dadka u fiican ee dadka u kala xun horta inay ogaadaan waa muhiim oo ay ka wacyigelin ay qabaan nafeed inay ogaadaan inuu jiro wax saas la dhahaayo oo maanta la isticmaali karo oo falal xun loo adeejisan karin ciyaalka sameeyaan. Mid kale wacyigelinta ku hoos iimaanaysa waxa waaye dadkan cusub oo iimaanaayo waa in lala fadhiisto oo wacyigelin loo sameeyo oo loo sheego anaga bulshaanahe waxaan leenahay waan rabnaa waxaan oo keenaysiin inaan idin ka qaadano laakiin sidana aan soo bandhiganeynaa in waxyaalahan ogaatiina jirtaa waa in wacyigelin loo sameeyo kana. Mid labaad maxaa waaye in gacan isqabsi imaato luqad ingiriiska waxa ku dhigi karnaa collaborative efforts collaboration oo gacan isqabsi maanta iyo garab isqabsi inay imaato waaye ee ka imaato meelaha waxbarashada qoysaska dhisan masaajidada iyo meelaha ilaah lagu caabudo oo dhamaan. Talaabooyin badan ayaa jira oo la adeegsan karo si loo soo afjaro dhibaatooyinka noocan ah. Naqabateyn ayaa kamid ah talaabooyinka ay soo jeedinayso qoraa Sacdiya. Kala fadhiisto isla fadhiistaan dadkan gacanta isqabsadaan waxeelay soo baxayaan tan oo qodobka saddexaad si looga hortagi karo in la sameeyo talaabooyin culus oo la isku waafaqay oo inta loo fadhiisto la soo baxay waa in la sameeyo oo haddii dhibaatadan dhacdo dadkan maanta inoo imaaday oo waxan dhaqan cusub noo keeneen warshadooyin noo fureen waxan dhan noo sameeyeen ha shaqo abuur inoo sameeyeen dhaqaale inoo kordhiyeen laakiin bulsho ahaan waxaa la soo baxnay anagoo gacan isqabsanay oo maanta institutions kaan dhisan guddi ka soo baxday waxaan gacan isku qabsanay meeshan oo institutions ka waxaan ka hilmaamay dawladda qayb weyn ka qaadanaysa dawladda meesha ka dhisan maamul goboleedka deegaanada waxbarashada deegaanka dadka degan oo meesha degan qoysaska iyo culimada diinka inay isqabsadaan oo ay la imaadaan marka qofkii falkan sameeyo qofkii saan ku dhacdo bixiradiisa inaan ka samri karno wixii uu nagu soo kordhinayo maanta waxtarkiisa inaan ka samri karno aan iska saari karno inta ciyaalkeen uu ku ciyaari lahaa oo ciyaalka wuxuu naga bari lahaa oo darogooyin iyo ee nagu dhici lahayd dhaqan ka tag iyo wixii dhan ee iimaan lahayd marka in la dhigo oo tilaabada culus laga qaado waa in la aamino oo la tixgeliyo qof walba soo dacwooda oo soo sheegta arrimahani waa in si wadajir ah looga hortago dhibaatooyinka qofka ay qabsatana waa in la badbaadiyo oo maskaxda loo dajiyo xaqiisana la siiyo xafiis walba iyo goob walba oo adeega bulshada laga helo waa daruuri in ay dhaqan geliyaan sharciyada iyo xeerarka ku aadan xadgudubkani. Halkaas aan kaga soo laabano warbixintaasi haddii aan sii wadano wareysigaana Zaytuun sidan ku oga karnaa khatarada iyo tusaalayaasha halista ah oo loo adeegsado dhibaateynta la xiriirta galmada sida waxaa jirtaa wax la dhaho sex trafficking taas ay tahay dadka oo la safrinayo hadda kale waxaa jirtaa dad la dhahay shaqaan idin raadinaya mas ilmaan iskool idin geynaya laga soo wadaayo baadiyooyinka la geynayo magaalada laakiin waxay ku sugan yihiin lama kasaayo dadkaas oo kale waxaa jirtaa dad jirkooda laga ganacsado
ilmo ku jiraan bilcaan ku jiraan ee ragba hadda ku jiraan jirkooda la ganacsado soo marka shaqof bay u tahay beecsharo lacagta dadkaas ay to ay kasoo baxdo in laga faan xal dhahay ganacsiga jirkooda dad ba kala qaybsado beecshar ahaan bay u tahay ee teeda kale waxa jirta in caruurta oo kale sabar ma jirta dadka caruurta laga qaado maanta waxa jirta wax la dhaha pedophiles meel walba fadhiyaan internet ka meel walba ku jiraan marka sawiraha ilmaha laga qaado qaar kood ma jirta oo kumaan arkin badanaa bulshada Soomaali laakiin hadda ay soo baxayaan sawirada caruurta la gelinayo ee internetka sifa u soo jiidato dad jirkooda ka ganacsado oo kale ya jirta dad ma jirta u diidaayo ee in kamera ugu jirto ilaa ee baafafka ilmaha iyo waxa cunug borta haduu mar uu gaaro teenage mis adult uu gaaro waxaa fiican privacy hadii kaligiis uu yahay ha in la siiyo qaar waxaa jirtaa dhahay cunug horteeda dharku bedelo gabar ay tahay mise wiil ay tahay haduu ogoleen privacyga nafteeda risksas oo kale iska jirto qaarkood waxaa jirtaa bullying iska jirto teeda kale waxaa jirtaa stigma and discrimination way jirtaa maadaama horta badanaa gabar ay tahay waa la mustaqara badi hadii maanta lacala arrimahan oo kale la soo dirsaan maxaa la dhahay adaada macday teeda dadaal walba aad fulisid ama shaqadaadi ama akhriskaadi maxaa ka dhaadhacsanaana inaad ku gaartay jirkaada aad ka ganacsatay mise sexual abuse and sexual exploitation fikrada qaldan sameysatay ha soo fikradahaas qaldan inaad yaa ka dhacsanaana qofki inaad meeshaas aad ku tagtay taasna waxay hoos u dhimaysaa qiimihii qofki uu islahaa maanta wax baad iska soo saari kartaa wax meel baad isgaarsiin kartaa so self confidence ka naftiisa ayaa hoos u dagaaya soo teeda kalena shaqooyinkina wax shaqo maanta raasan doono ma jirto qaarkoodna maxay u arki doonaan taas inay tahay easy way shaqo lagu helo marka hadaad qof aad aragto ku exploit gareynayo waxaad dhahaysaa hadaa maadaama shaqo aan helay dhaqso ay tahay mishaar fiican ay tahay ama jagada la ii kordhinayo qaar baa u dhaqsanaya oo dhahaya anna ka faa'iideyso hadaad horumarin karto oo lagu exploit garen karo ka faa'iideyso so all those risks aa jiraan xagga banaanka markii laga hadlo arrimahan waxaa jirta waalidiin badan oo gabdhahooda iskool ka baxsheen sababo la xiriiro arrimahan oo kaleto maxaa dhihi lahayd waalidiintaas waalidiinta waxaan dhihi lahayn horta macalimiinta inay waxas oo kale ay sameeyaan waa qalad teeda kale waxaa jirta department u xilsaaran educationka macalimiinta naftooda committeeyaal bay qabaan iskuulka committee buu leeyahay inaad dacweysid bay ahayd marka hore inaad cunuga kala baxdid iskuulka taas darteed ma aheen ina macalinka isaga waxa sameeyey in laga bixiyo iskuulka ahayd marka hasha cunugaad ka bixisay boqolka kale maanta arrintaasayto ay gaarsiisan tahay bal ka waran marka waxaan dhihi lahaan ha soo report gareen kolay cunugaas kale wax laguma sameyn haduu ruux waxa sameynaya uu yahay way soo bixi doonaan ilmo fara badan oo waxas lagu sameeyo iskuulka joogaan ama bugeen oo ka dacboon kar way jiraan soo ilaa ruuxas laga qaado meesha sharci la mariyo inay soo report gareeyaan haddii ay iskuulka sayta ay dhaheen kuma celin karnana maxaan filayaa inay kolley iskuul kale ay geeyeen sifay u wataan tacliintoodii cunuga markaa tacliinta aad kugoysa inuu heer sare ka gaaro maadaama dhacdooyinkaas kaleh aad kusoo koobin cunugii cabsi way jirtaa lacadhow meel kale haddaad geysa xitaa amay dhacda laakiin maalin walba ruux walba cabsi buu qabaa cabsida inaad la dadaashid ood aad la digaashidna sifaad aga hortagtid yaa mudan sidee isbedelka cimilada u saameysay arrimaha xadgudubka iyo dhibaateynta galmada isbedelka cimilada waxyaalo fara badan ka imaaday dad badan baa xoolihii ka dhamaaday dad baa marka ay noqoto floodska ay noqoto biyaha badan ay imaadaan dad baa meesha ay degnaayeen dhan iyo xoolihii wax walba ay ka dhamaadaan qaarkood waalidiintii baa ka dhamaayaa ka dhintaan markaasna waxay yihiin dad aad iyo aad u laciifsan oo meel walbo garab aga soo baxa u baahan marka very vulnerable waa dadkaas oo kale and they are the easiest to be exploited waa dad badan baa ka faa'iideysta marka iyada situations ay ku jiraan waxa arkaysaa deeq bixinayo oo dad waxa arkaysaa maanta qof weyn oo dhahayo waxa insiinaya maal gabadhiina yar hala isiiyo lagu kala bedelanayo raashinkii ama xoolihii lagu bedelanayo qof bini aadan ah so waxyaalahaas oo kala jirtaa arrimahan oo child marriage ilmaha yaroo la gursanayo maal kale kala bedelana maal ahaan loo kala bedelanayo way jirtaa marka qaar waxaa arkaysaa dadkii oo dhibkii ku jiro oo laba bilood bisaa la qabay cunugii haddana waa la soo celiyey soo cunugii oo hooyo ah baa la soo celiyey cunug maanta 14 jir 15 jir ma xamili karo uur wixii baad waxaad ku bedelatay 10 neef tobankii neefna abaarta ka laysay gabadhaadi waa lagu soo celiyey 2 bilood kadib iyadoo haddana uur laba qasaartay laga yaabaaba hataa intay umul raacdo markay dhalayso cunuga sayto ilaa cunuga naftiisa jirkiisa ma xamili karo marka iyada cunug kale inuu qaado ka dhibaatooyinkaas ka soo dhacda qaarkood xitaa way u dhintaan iyagi cunugii qaarkood cunugi baa ka dhimanaya waxaa ku dhacaya fistula way isku furmayaan iyaga dhan soo inta soo dhibaatooyina
ayaa ka imaanta fara badan iyo arrimo fara badan oo maskaxda qarqood way waashan ila madama waxyaalahan la soo darsay marka ida wax ay xamili karaan ma ahan waana ilmo qaar way waashan jidka iska socdaan soo ila iyo qofki aad ogaatid meesho ka imaada storygiisi ma fahmi kartid aan walidintaas oo dhacdadaas oo kala to dabagalaan ilmahooda ka darsadaan lacag mise xoolo maxaad fariin oo sii lahayd waxaan dhihi lahayn ilmaha ha la daayo ilmaha iska ahaadaan marka cunug hadaada dajisid ood ka dhigtay maanta qof weyn waxyaalo fara badan aad ka hor istaagaysaa hadhow dambe hataa noloshii uu la kulmi doono ma kasaysid siduu ku xamili doono nolosha seyto inay dhibaatooyin fara badan ay u geysanaysaa soo cunug cunug ha iska ahaado ha iska ciyaaro ha iska akhristo waqtigiisa markii la gaaro guur ilaahay wuxuu u soo qoro iyo la kulmaya laakiin maanta xoolaad qaadatay abaarta waa imaaday xoolihii baa ka dhamaaday cunuga ninka qabo xoolihii baa ka dhamaaday ma xoo dhe ma hayn kari cunuga dana ilmo kale wato qaar curiyaan bay noqdaanbo ilmihii lagu soo qalqalay cunug uu yahay qofkii isku furan jiro qof sariir ku saaran oo isku kaadinaya waxyaalo baran adiga gacantaada aad ku keensato waay marka ilmaha iska daaya iskuul geesta ha akhristaan hataa iskuul haday dhiganaynin ha soo koraan aqli ha yeeshtaan ha ogaadaan yacni inay reer dhaqi karaan maanta cunuga 14 jir baad geysay inuu reer uu dhaqdo maba kasaa cunuga hataa reer wuxuu yahay laga yaabo xooluhu ku raacay biyo ku soo dhaaminayay reerkana waxyaalo fara badanaa ka iyuu kaaga baahan yahay laakiin marka iyada aad ruuxan aad dhiibaysid maxaa ka dhaadhacsan cunuga inuu u tagay reerkiis inuu ilmo uu dhaldhalo ilmo ma dhali karo marka hala siiyo waqtigooda cunuga waqtiga uu ku soo kori lahaa hala daay ha soo koro marka uu noqdo qof weyn asaga hadduu wax la imaado weelan gud haddii aad ku isku ogolaateen inaad qof adiga usoo doortay inuu guursado oo isku fahanteen taasna waa tukale dhacdadan mar badan bay soo laalaabataa markay cimilada isbedisho maxay tallaabo ay samayn karaan anaga wacyigelin baan sameynaa especially through local FMs iyo social media inkastoo dadka marka iyada abaaraha iyo wax ku dhacay dad badana baadiya ay joogaan soo the local FMs ayaan warbixin ku bixinaa teeda kale markaan deeq bixinta iyo wax aan geyneyn yaan ogaanaa inay aday jiraan dad saas vulnerable way oo hadhow exploitation lagu sameynin inay noo soo sheegaan marka anaga waxa meeshaan ka caawin karnaa ka caawino aana arrimo oo maskaxdajinta nafteeda lagu sheegayo midda u hore ma kaaga baahna training waa un naxariis bini aadan ahaan naxariis inta qofka aan naxariis aad tusin karto tusi waxa way dhacdaa wax ka fiican baa imaan doonaa way dhacdaa iyo wax ka fiican baa imaan doontaa hadalkan hadal naxariis la waay marka ilaahay baan kuusoo baryaynaa hadda intan baan idin wadnaa intan ka barakeesta haddii marka iyada ay ilmihi yaryaraa iyo risks wax yani people who at risk marka iyada because dadka markay isku imaadaan oo abaarta ay kashan dad maxaa jirta u xilsaaran chairman iyo chairlady iyo waxbay qabaan soo kuwaas iyaga noo soo gudbinayeen haddii marka iyada ay gibdho u baahan ay yihiin sanitary iyo wax la siiyo gibdha at risk u baahan haday yihiin of sexual exploitation and abuse and maxaan gagalinaynay maxaan ka dhigaynay yacni groups oo atlist sifa loo exploit greynin haddii maanta agooma ay rajaci yihiin chairmanka iyo chairladydan yaan ku xiriirinaynay ha la ogaado first priority ha la siiyo iika iigaasaan ku xiriirinaynay yacni aga dhigaynay marka iyada immediate foster care oo kale in la geey mahadsanatiitun sida qurux badana barnaamijka naloo qayb qaadatay mahadsantahay waraysigan halkaas ayuu ku egyahay balse ka hor intaan hawada ka bixin dhegayste aan dib uga laabano fikirka dadweynaha iyo halka su'aasha maanta waa inaan waaniyo maadaama dadka noocan waxyaalo badan u geystaa oo jaahilnimo ama cilmi yari ama ma aragto waxyaalo noocaas yaa u geysan karo marka oo u sheego in waxyaalahan camal ay wanaagsaneen bulshada dhexdeedana laga doonayo in laga cibitiro ma aragtay waxyaala aan sal ku lahayn bulshada dhexdeeda iyo dhaqanba intaba aan ku lahayn inay ma aragtay ay iyagu u horseedin maybe waxaa dhici kartaa inay waanadayda dhegeystaan oo qaataan ma aragtay noqdaan dad cilmi u baahnaaba haddii ay dad qasid u sameynay ay ahayn sidateeda kale dhalinyartu waxaa uu baaqi lahaa in ay ka waantoowaan arrimaha noocani ayna iska kaashadaan ayna safka hore ka galaan la dagaalanka arrimaha noocani maadaama ay bulshada dib ugu celinayaan qof allala qofkaa ka horimaatid oo falalka noocan ku kacayna aad qabatid anigu tallaabada maantaana qaadaya horta waxay tahay qofkaas in aan dacwad ka gudbiyo oo maaragtay boliista dhankeedaan geeyo si aan dacwada ugu soo gudbiyo ciqaabtiisa la mariyo si uu dambigan mar kale u samaynin arrintaasi haddii mar loo lafa sameeyo qofkii maanta
dumarka ku xadgudbo hadii xabsiga la geeyo oo ma artay waajibkiisa la marsiyo waxay la tahay in arintan ay yaraanayso macnaha gabdhaha shaqada raadinayaan dadka markay u tagaan nimanka shaqada hayaan ay dhahan isti aan ku siiyo macnaha gabadhii waxa chance loogu raasinaya in oo macnaha loogu faa'iideysto shaqada salaasiin rabo ay midaas oo kale hadana gulish way ku dhacdaa anaga taa inuu dhacdaa macnaha waxaad arkaysaa maamooyin iyaga marka shaqada hayaan oo adiga weyn oo adiga aad ku dhali karaan inay kaaga faa'iideystaan hadaa dhahdi shaqiisi inay ku dhahan hadii ani aan shaqo aan ku siini laakiin ani aad waa inaan iselna oo xariir iyo maarkii jaceel waxaan ay kaaga hadasho oo maamada weynaha hadii aadin marka sidee ma dareemis ha horta arinta dad badan ay ku dhacdaa maqlay oo ilma ardayn islaheen gabdh badan ay ku dhacday arintaasiita looga faa'iideystay macnaha gabdhihi oo soo niijabeen oo ka calaacalayaan hataa meel ka shaqeynayaan oo shaqooyinkooda loogu faa'iideysanayo ama shaqadan ka tireyna ama hoosha qabo sida gabadh waxa lagu dhihi hoosha mii qabanee mise shaqadan ka tira mise mushaarkan ka goosani mushaarka laga jari marka dad badan arkwaata oo hataa shaqada uga soo tageen way jireen hataa wiil badan hadda iyaga oo saa shaqooda ku waayeen oo hadii qof daadi oo macnaha inaa guur iyo waxyaabahan kusoo bandhigtay oo ku dhali karo taa way aragtahay oo shaqada hataa uga soo tageen oo hadda shaqalaan iska eh waa tahay xaggankaaga imaano afkaarta dadweynaha waxaynu soo gaarnay gabagabada barnaamijka ha iloobin inaad kala socoto haldoon baraha bulshada barteena facebook ee taladoon mise fariin gaaban inoogu soo dir lambarkeena ah eber 7 4 6 4 6 7 4 waynoo muhiim aragtidaada xalqada xigta ee haldoon waxaynu ka hadli doonaa tacadiga ka dhanka ah jinsiyada dhegeyste adigana aad baad u mahadsan tahay intaan ku kulmi doono barnaamijkeena xiga waxaan idin kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wixii falcelin tala iyo tusaaleyn su'aal mise dacwad ah ee ku saabsan shaqada ay UNICEF ka hayso deegaankaaga fadlan fariin gaaban ku soo dir 22 8 8 oo codkaaga dhiibo waa bilaash waana qarsoodi.